madaxweyne iyagoo madax dhaqameeda sharcigana meel ay kaga taala ma jirto adiga waxaan ku leenahay gudoomiye safiir waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland mudane muuse biixi cabdi daynila haddaanu lahay salaadiinta inaanu muujinayno taageerada aanu u hayno ururka iyo si aana bastoorka u jecelahay laya xisbigayaga aan ka tirsanahay ee kulmiye afkiisii anigoo ku hadlaya waxaan kugu soo dhaweynaynaa gudoomiye safiir dalkaagii hooyaan kugu soo gudoomiyaha urur siyaasadeedka miday siyaasi cismaan badmax ayaa lagu soo dhaweeyey afaafka hore ee garoonka ciqaal international airport ee magaalada hargeysa boqolaal ka mid ah shacabka taageerayaasha urur siyaasadeedka miday ayaa ku qaabilay soo dhaweyn ballaadhan waxaan ogureen halkaasi ka hadlay madaxa dhaqameedka iyo sidoo kale xubno ka socday urur siyaasadeedada kale ee ka jira dalka haddii aad kuu tagtay ku soo dhowow waxaan ku leeyahay gudoomiye mar labaad iyo mar saddexaadba qalbi furan laab furan kalgacal ayaan kugu soo dhoweynaynaa hadalkii hore raggii hore intay yidhaahdeen raacsanahay anigu waxaan leeyahay waa ehelkii siyaasadda waan ogay halku ka soo jeedayo halku ka dabahayo sidu doyobta u ridayeen oo waan garanayaa waa raggeedii annagu habraadaagna xaggaa waanu ka dhahay kolkaa waa raggii bahashay daha u lahaa ee ku sultanaa waxaan kugu soo dhawaynaa qalbi furan waxaan kugu soo dhawaynaa gacmo furan halka waxaanu ka caddaynaynaa haddaanu lahay salaadiinta inaanu muujinayno taageerada aanu u hayno ururka iyo si aana bastoorka u jecelahay waxaan leeyahay somalilan waxaa ku soo dhow doorasho xor ah soo socday soo dhoweynta gudoomiyaha kana yimid dowlad deegaanka Itoobiya waxaan halkan igu kalifay inaan intaa u soo maro in soo dhoweyntiisu ay mudan tahay gudoomiyaha xisbiga urur siyaasadeedka mideeye ahna safiirka dalka Imaaraadka u fadhiya ka bacdi ninkan odayga inoo yimi cismaan maxamed badmaax ma aha nin imika dee siyaasadda imika soo galay waa nin hidde iyo dhaqan u lahaa waa nin si hidde ka soo jeeda bahashu way abtirsatay halkeeda ay tagtaa waa nin abtirsaday waxaan ku leenahay ku soo dhawow dalkaagii iyo dadkaagii siyaasadeedka mideeye ee halkan ku soo dhaweynaya hoggaamiyahooda ay muddada tabeen ee ugu maqnaa qaranka shaqada guud ee dalka ka dhaxaysa waxaynu ognahay aqoonyahan cismaan maxamed badmaax oo ah gudoomiyaha urur siyaasadeedka mideeye wuxuu ka soo jeedaa qoys ballaaran oo ab iyo abtiba u leh taariikh weyn siyaasadda Soomaaliya gudoomiyahayga ruuxiga ah cismaan badmaax gudoomiyaha mideeye safiirkeena inoo fadhiya imaaraadka ahna xidhiidhiyaha khaliijka aad iyo aad ayaanu soo dhoweynaynaa waxaan leenahay soo dhowow gacmo furan qof kasta oo halkan yimidna waxaan leenahay ururada siyaasaddu way kala weyihiin wayna kala magac weyihiin anigu waxaan matalayaa waa bari laakiin gudoomiyahayga gudoomiyayaasha ayaan maanta soo dhoweynayaa wasalaamu calaykum soo jeeda gobolka sool waxaan halka kan ku soo dhoweynaynaa waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa maanta oo ay bishu tahay sagaal maalin jimca gudoomiyaha ururka siyaasadeedka ballaaran ee mideeye ahna danjiraha inoo fadhiya imaaraadka carabta waxa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha urur siyaasadeedka mideeye cismaan madmax oo uga mahadnaqay taageerayaasha ku soo dhaweeyey garoonka ciqaal international airport ee magaalada hargeysa jamhuuriyadda soomaaliland mudane muuse biixi cabdi waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka labada gole ee golaha guurtida iyo wakiilada dhammaan ururada iyo axsaabta
وحان سيكارا والسلام يا شعبك يو تاغير يا شعور سياساتك مدهي هساكا كسوكيب قلي موشي اي تاغير دو دا وحين اغنى هاي يدو اينان فانين ان ار سياساتك مدهي وها اردي سيدا بلارن ابا حد وين نتيجة دي ترتمكي وردا وقول استي وحين أغنى ورسياسات كمدية إنو نحن قبل صومالان وحدودي وقبل لاتنا كموشيي وحين أغنى ورسياسات كمدية أو أساس كيسي وبدلقي سوها مدين تأيو قلوب تأيو مدين تقرن كصومالان وحا وها أرور إما كريا هاي أتاقن مركزتا إن أو هر مركز سومالاند يا إني سومالاند هر سعطو هيك سيقيا هملا دا أي هيك سنة سنة أي كميلا داليسو وحان ماان تهالكن كشيقيا إن آن ودتاشي سمين دونو أون الشعب كي نسو دورتي يدن ماان تاقير ياشي شرقدون كا آن ومالما سو سعطا لفقوري دونو وحيابدا من السويدين دونو كما هل دعينو وحن رجينا إن آن سياسة سومالي لاند إمكا حينتين دور شدي لقبتو ستيحة منك نوفمبر آن سياسة سامين تيدا يوك نيبقل كيدا لحاد وين كقادنو وحي كلا هالكا نتيجة كصوب حوضا هذا اللذا يا هوشا أنو قلينو مردم بأيانو كهر لدونا لكن سساك هو حينو سقنمي إن أينو موجنة إنو سياسات كمدايو وچرو وآنو مرنبا آنو كبحين ساحتي سياستا أوودي سي عدودي سي لغوغا إيو دغنقاقي بلادنا إيو سياسات كمالي مدايو تاقريدي سو بلادنايد إلى أن تقول أن سياسة الصومالية هي أن كرسيها أن كفر أن كفرها أنت أسألك كفرها أنت أسألك كفرها.